jabiyo iyo in alaaliye inta halkan aan ka arkaysan oo mid waliba isku taxalujiyay sidoo bulshada u sii gaarsiin lahaa halkan waxaynu labada casho ku falanqeynayna waxaan halka maanta aynu ku soo saaray waxaanu hadii Alla ilaadiba mucilcisan doonaa sanadka dambe biidni illaah inagoo nabada waxa kaliya aan idinku dardaarmaya wax weeye mar alaaliye markaad aragtaan waa arkaysaan ka dowladda hal dadaal laguma yara meeshaanu joognaba waanu ka dadaalaynaa gobol kasta waa ka dadaalaynaa in nalala shaqeeyo oo bulshadu nala shaqeyso waa saddex dhardhaar ay weeyaan waxqabadku mid waa xukuumaddii midna waa shicibkii midna waa ganacsatadeen iyo maalqabeenadeenna haddaynu saddexdeenaasi iskaashanno wax weyn baynu soo saareen kiiniya examblka keliyaan idin siinaya wax weyn maadaama ay kuwaytarkii saaran yihiin maadaama ay inooga dhow yihiin roobkuna ka badan yahay maalin dhan baa laga dhigay maalinta dherbeerista waa national holiday waa national holiday kiiniya maalintaasi waxaa loo qoondeeyey inay dhirta qof kastaaba dhirta beero maalmaynu inagu leenahay la yidhaahdo waxbaynu nadiifinaynaa soo maaha oo meel walba la xidho oo aynu dhulka nadiifinayno dowladda hoose aynu maaragtay inala kaashato kiiniya iyo etoobiya oo maanta labaduba ku tartamayaan dhirbeerista because problemkii ugu weynaa ayaa iyaga haysta innaga weliba inaga roobadan yihiin labaduba way inaga roobadan yihiin sidan xaalufkuna kuma aha uu inaga inagu yahay marka inagu wax weyn labada dhinac in maanta aynu ka liidana dhinacna waa xaalufkii dhinacna inagii baa doonayna oo isticmaalayna labadiina isma qabanayaan waxa weeyaan saddexdaa dhardhaad baynu nahay inaynu iska kaashanno sidaynu u badbaadin lahayn jiilasheenna soo socda bal inagu jiilkan anigu aan joogaa waa jiilalkii ugu badnaa ee wax soo saarka adduunyadaba inta badan sii kharibaya because waa inta warshadaha iyo waxaan oo dhan soo socdeen jiilashan imaka inta halkaa fadhida waxaan u malaynayaa si boqolkiiba siddeetan waa dhallinyaro jiilashiina soo socda waxa laaliya wixii aad ku shaqaysan lahaydeen iyo wax ubadkiina iyo kuwa sii dhalayseen aad ku shaqaysan lahaayeen lama hayo haddaan idin maanta nala shaqeyn intii aanu annagu akaa wasaarad ordaysa oo 24 hours-ka shaqaynaysa weyn meel walba magaalo yar baa laga dhisaya meel walba waa la isku haystaa tuulo yarba ordaysa oo masaajidku ugu horeeyo uu ku xiga sandaqadii oo haddana balli yar oo haddana beeyo yar waxaanad yaabayso dhul lagu wada hantiyaayo bay somaliland u soo jeesay marka salal kaga soo bilowday ilaa aad ceelaya kaga baxayso waa loo soo wada jeestay waddankoo dhan waxa weeyaan inaynu khayraadkeena ilaashanno dadkuna fahmaan dhulka iyo tuulada iyo waxaa la sameynayo xaalufkeena xooluna ma doonayna inay naga dabar go'aan de waa waxa keliya ee maanta imisa dhoofay imisa la sameeyey imkaa sidana ma waa ogtihiin beerihii baa inoogu soo xiga waxaa maanta inanku halkaa maalintii dhowta ka sheegay ee ka soo graduate garoobay Costa Rica ka yimi arrinteeni intay abaar iska baxday Costa Rica wax ku soo baratay halka wuxuu ku soo bandhigay waa xaweeyaan waxa laaliya waxaynu isticmaalo ee suna beeraha inaynu hoos u eegno oo taana aynu wasaaraddan baa shaqo ku leh oo imika iyaduna maaragtay bolosigeedii iyo shuruucdeedii imika runtii loo abruuf gareeyey inay iyaguna wasaarad ahaan xooga saaraan beera biyaha waa meelahaan iska soo galno biyaha rag yar yaroo imika halkan ka kacay oo maanta laba dhigay oo runtii iyaguna fahamsan biyaha ayaa jira biyaha waa run oo de waynaga soo waxaa maanta roobka day 4-3 casho kaliya inuu adkaysan weyn 3 casho ayaynu cadceedba weyno inuu adkaysan weyn 3 casho aynu yaabanayn aynu sinayn maaha imikana haddana masaajidada laga oran doona ilaahay noo yarkaadi waxa weeyaan de ila marba waxbaad soo maraysaa wallahi 3 casho de iyaguna aynu meel walba inoo buuxsantay maasha Allah war 3 casho intii aynu qabsan kari lahayn ayaaba iyadu iska daa wax kale sanadka oo dhan marka biyahana maadaama ay dawladda ahaan ugu maartay aad loogu dadaalayo dad ahaana in lala shaqeeyo waakaas halkaas aynu ku soo saaray wixii aynu doonaynay oo dhan war tamarta cadceeda tamartan cadceeda inoo dul taagan ee maalin iyo habeen 12 saacadood soo taagan ganacsatada Somaliland
maanta shirkadaha waaweyn leh ee maanta dabka ina siisa inay maal geliyaan oo maal geliyaan oo maal geliyaan 150 kilowatt ee Soomaaliland ay sanadkii isticmaasha ay la isticmaalo 150 kilowatt la isticmaalaya 116 ayaa solar iyo inta yar ee windka inaynu kordhino sanadka dambe oo ogaano daraasada aanu sameynay inay kor u soo qaada oo halkaan maanta marayno kor uga sii qaada waayo tamarta haddaynu isticmaalo pollution-ka cirka wax badan baynu ka geysan adduunyada in badan baynu ka horeynaa runtii waxqabadkeenu ka horeeya iyo orodkeenu si kastaba ha ahaatee taasi been maaha laakiin higsigeenu muxuu yahay inaynu halkaa ka sii laba qaadno aad baan idinku mahadcelinayaa waxaanu runtii u mahadcelinayaa dad allaadii ciddii maanta maalgelisay hay'adihii maanta inoo laba intaa inoo geliyay waxaanu aad ugu mahadnaqayaa dadkiina halkaa maanta intaa fadhiyay ee na sugayay ee sabirka lahaa ee iyaguna wax ka geystay waxaanu mahadcelinayaa bahda miidiyada waxaanu mahadcelinayaa dhalkan quruxda badan ee isaguna runtii nagu soo dhaweeyay halkan waxaanu mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa sawada in allaali intii wasaaradda ay baalasha aan ku duula ee meel walba jooga ee waqti kastaba taagan habeen iyo maalin wasaaradda deegaanku waa maseexato agaasimaha guud ee isaguna u darban habeen iyo maalin wax ka qabashada iyo horumarinta wasaaradda aniga oo la yaqaano islaam buur sidata haje buur iska sidata aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasaaradda iyadana runtii aad iyo aad yuusuf farsamo miiran baa jooga oo dee khabiirada iyada waaweyn maanta waxaa ku soo biiray rag waaweyn oo kale halkaa waxaa fadhiya nin kale oo la yidhaahdo guri barwaaqo oo isaguna khabiirada waaweyn ee wasaaradda aadan waxaan ku yidhi ha sheegin ragga noo jooga waa maasha allah tabaarakallah hablaha soon wada waxaan u dambaysiinayaa hablaha iyaga yaryar ee ubaxa ee iyaguna nala bartay ee isiraada xaajeedanta labada ordaysa ha ka hadhin iyaguna barbar ordaaya ibedeli doona berrito waa jiilka ibedelaya hablaha halkaa fadhiya oo quruxda badan waa jiilka haddii la yidhaahdo aan ku kalsoonahay inay iyaguna mug ka qaadan doonaan dib u dhiska qarankan ee socda ee geediga hablahaasa iyo hablaha jooga iyaguna na dhageysanaya meel kastaba jooga aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hoosta shaahi baa inoo yaalla waxa halkaa maalintii inoogu yimi madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii oo inala furay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilandna isagaaba iyo horeeya wuxuu yidhaahdaa un maxaad shukriya qabanaysa maxaad qabanaysaa waxa weeyaan haddaan hal kelmada soo jeediyo way igu raacan isagii madaxweyne ku-xigeenku sababtoo ah waxay og yihiin inaanu daacad ka nahay isbeddelkaa socda inaanu dunida mid kala mid noqono wasaarad ahaan daamaanta yaan badinina waxaan leeyahay inta kale ee wasaaradaha ahna waxaan leeyahay nala shaqeeya waa hooyadii weeye waa hooyo deegaanku waa hooyo hooyadaasaa la wada maalaya oo la wada jaqaya oo la wada cabaya hooyadaasina waa khayraadkii annaguna waanu ilaalinayna waanu idinku ilaalinayna waa mahadsantiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna وافي اب وابلكيشن عصر يا اوقا قبطي رايا ذيغنا ذمانية ذيت سيدا سان سهل اي في سي بلاس حوالة تاج بانجي اب اي اذيق الزقاسين تا اوكو سورت قرينا يينا صوماليا قيمة جاو كسوع الكفتير وافي اب كلاسو ادق ام ستوركا ام بلي ستوركا وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا